halkaan rabaa inaan uga hambalyeeyo mudane Cali Cabdi Awaare. Waxaan leeyahay mudane hambalyo hambalyo. Waxaan kaloo rabaa inaan Cali Cabdi Awaare wax yar la wadaago. Cali Cabdi Awaare inaan hadda wax dheer ka sii sheegno siyaada maa, laakiin kelmadda ma quuste. Cali, waxaan ku leeyahay qofka bini'aadanka marka uu dhasho wuxuu leeyahay lix marxaladood oo ku xeeran. Markuu ilmuhu dhasho wuxuu leeyahay hani iyo hunguri, markuu soo dhaco hunguri buu doonayaa, markuu wax yar jirona han buu yeeshaa. Waa wax qofka bini'aadanka ku xeeran. Waxaa jirta guul iyo guuldarro. Guusha iyo guuldarrada qofkii yiraahda guul baan weligay raadinayaa nin maaha, laakiin waa inuu guuldarrada qofku u arkaa guul inay tahay oo ku cibrad qaato. Geeri iyo gabow, hadda qofka hadday geeri dayso gabowgii baa meel isaga fadhiya. Lixdaa marxaladood qofka bini aadanka waa ku xeeran tahay. Marka waxaan ku leeyahay hiigsigaaga siyaasadeed aad baan ugu faraxsannahay, sababtu ku tahay waxaad aaminsan tahay guul uun gadaal wuxuma fiirisid, horay baa u jeedaa markasta, mana ku bajin doonaan cid kasta oo isa soo sharaxda. Haddii Ilaahay kuu qoray maalin dhaweed allah aad baan ugu qoslay ninka la yidhaahdo isinka, hadalkiisa aan ku qoslay wuxuu ahaa Islaan Ciise, wuxuu yidhi hadda idanka Ilaahayna annagu ma xakunno, luuq yaraan wax kuma qori karto. Ragga luuqa yar wax ku soo qoraya tan mambar bay ka yihiin, laakiin shacabku saameyn buu leeyahay. Lixdan iyo lixda xubnood oo Puntland xildhibaanada u ah, mas-uuliyaddu iyagay saaran tahay, hor Ilaahayna iyagay saaran tahay, adduunkana iyagay saaran tahay. Puntlandna wax musharrac isa soo sharaxay nin walba isbeddel buu doonayaa. Dowladdeenna hadda jirtaana ilaa tii dowladda hadda labaatan jirsatay, tii ugu horreysay Cabdulaahi Yuusuf madaxweynaha ka Allah naxariisto, marxalad adag baa lagu ashaasay, kulligeen waa garanaynaa. Ciddii ku xigtay Allah naxariisto Cadda Muuse iyo in Cabdixaashi iyo nin walba meel buu wax soo gaarsiiyey. Cabdiweli waa madaxweynihii ugu nasiibka badnaa buu noqday. Wuxuu ugu nasiibka badnaa qabyo badan buu dhammaystiray. Marka saas lafteeda waa ku ammaanan yahay, laakiin waxaan jeclaan lahayn fursadda inuu banaeyo marakan. Sababtu ku tahay Puntland hal meel baa yoolkeedu yahay, waa inay amni hesho, waa inay cod qof iyo codkii hesho, si dadka shacabka ay u helaan kalsooni ay ku dooran karaan qofkooda. Annaga shacab baan nahay, qofka iyaga waa noo muuqdaa, laakiin aad baan wax lama soo bixi karo. Qofkayaga waxaan kula soo bixi karaa markii la gaaro asxaab badan la sameeyo oo qof iyo cod la gaaro. Laysweydiin maayo taa oday baan lagu noqonayn, lixdan lix baan lagu noqonayn, annaga qofkayaga la soo baxayna oo la xisaabtamayna weliba. Cali, marka waxaan hubaa inuu haddii uu ku guulaysto Puntland yahay nin isu keena ah, isku xirxir badan, qabiil lahayn, qalbigiisa iyo xafiiskiisuba u furan yahay. Annaga oo badan marka uu shacayn sariirtiisa loogu gelay guriga annagoo joognay isaga sugayna, isima isimada ka mida baana dhaafay. Reerkiisu waxay dhahen soo kiciya, sariirta ku jira waa laga soo kiciyey, nin saa loo samayn karo mas-uuli ma jiro. Marka waxaan leenahay Cali, hadday ay ku qoran tahay insha allah si fudud oo aadan ku dhibtoon oo laaluush lahayn ku guulayso, Puntland meel fiican bay maraysaa. Waxaan rabaa anu marmar baa abwaanad ismoodaa wax yar iyo Puntland xaalada ay marayso. Puntland oo geeli dhalayo gugii u daay, wakaabayaashii dhaqaalaa dhammaystirmeen, dekedii labada geesay isgaarayaan, garooma casriya Ilaahay gallad uga dhigay, cadow ku soo duulay weligeed gabaad ka dhigaan, oo bilgay rada ciidamadii gaaf wareegayaan, gargayrtiyooda ayadii ay go'aamiyeen, gabdhuhu waa udub dhexaadee garbaahayaan, ninkii gaawaha u qaadow geddeeda baro, ogaadma ka ilaaliyo yay gadaal u noqon, Puntland gaarsii halkii ay garta u lahayd. Puntland waxay gar u leedahay inay gaarto qof iyo cod.